Galkacyo waxaa laga keenay meel fog, dadkuna waa ka raystay kala qoqobnaantii waqtiga dheer oo dubba ka maray diryankii raasaastay Jaan. Wadajir ayaa loo istaagay kolkii la daaray heesta calanka. Waa subax la joogo Galkacyo mid ah oo marti gelinaysa mudan Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka yimi. In halka la soo gaaro waxaa la geliyay dadaal badan. Hawsha halka ka socotana waxay in yar ka tahay nolooyinka badan ee la gaaray markii Galkacyo iyo guud ahaanba gobolka Mudug ka bayray jidkii colaadda sokeeye. Dagaal waxaa dhici jiray sanadkii laba goor buu Galkacyo ka dhacay, iskuulada la xiriyay, meheradaha ganacsiga, qax baa la geli jiray sanad walba oo waxa iska ahayd wax laiska ogyo laiskaga talagalo dadka meesha dekani bay ahayd. Cabdicasiis Maxamuud fara badane waxa uu ka mid yahay xubno ka socday UNSOM oo Noofeembar 2015 Galkacyo u yimi sidii ay markhaanti uga noqon lahaayeen heshiiskii magaalada Galkacyo ku dhex maray Puntland iyo Galmudug. Waqtigaas magaalada waa kala xirayd, checkpoint badan baa yaalay, magaalada isugu gudbi karin, xataa gudiga xataa odayaashoo la saaray waxaa adkaatay inay is arkaan. Marka waxaan ka shaqaynay markaa say isku arki lahaayeen oo waxaan ku kulansiinay airport-ka oo kale taan ku kulansiinay in markaas ay wada hadlaan oo la fuliyo qodobada lagu heshiiyey markii ugu horeysay ama joojintii iyo in maartay ciidankii la kala qaado. Wuxuu ahaa heshiis siyaasadeed oo maamuladu galeen, laakiin xabad joojintii halkaasi ka bilaabatay waxa ay bulshada labada dhinac oo garowsan dhibaatada colaaddu dhexarsiisay dhexda u xirteen fulinta heshiiska nabadda iyagoo u bareeray khatar walba oo ka hortimaada. Annagoo u fadhina isdhexgal oo khudbado ay socdaan baa waxa dhacay dagaal. Dagaalkaas waxa jawgii dhan ayaa isbedelay. Saaxiibadii markaas Galmudugu annagana soo dhaweeyay, xataa waxaan ugu yaraatay in la is aamino weliba annagoo markaa calool ku jirna, laakiin absolutely waxa dhacday in ay maamulkii iyo dhalinyaradii ay mataqanana soo dhaweeyaan oo waqooyi Galkacyo inoo soo gudbiyaan. Taas iyo toban kale oo tallaabo ayaa laga hortagay si nabadda loo xejiyo oo aan dirir sokeeye dib ugu soo laaban. Marxalada ugu adkaayo inoo soo mar waxaa ka mid ah mar suuqa meeshiisa meel dukaan oo laisku haysta lagu darsanaa inaan dhalinyarada isdhexgalka iyo booliska isku dhafkaayo markaas la sameeyey, iyadoo xabad meesha ka socoto aan go'aansanay inaan xabadda aan awood aan ku hakino aan galno. Booliskiina qoryahooda ay qaateen, annagana dhalinyarada labaad dhinacba intaas ka kanimi annagoo maryo cad sidana aan isku daynay inaan xabaddii joojino. Runtii waa noo suurtagasha, laakiin khatar badan baan ku galnay. Intii hore ee aan heshiisku cagadhigan, dadka qaar ayay ula ekayd dhalanteed maalin uu buraya, laakiin waxaa jiray in dheergaraad labada garba ka kooban oo si walba oo loo gujiyo nabadda u diiday in la golqabatayo. Walcay jiray ninkii nabad maarta soo qaada oo dhinaca kale u dabacsanaada, waxaa lii jiray warma baqday fulinimadu maxay tahay, ma lagu gatay waxaas u dulqaadanay runtii. Maadaama tuuriyo joogto ah ay ku socotay nabadda iyo inta ka shaqaynaysa hay'adda BDRC oo ka hortagaysa in heshiiskani xagaldac ku yimaado, waxa ay sanadkii 2017 samaysay daraasaad si qoto dheer loogu baarayo colaadaha soo noqnoqday ee Galkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Mushkilada horta waxa uu abtirinay mushkiladda gobolka Mudug markaasay waxay nala aaday 100 sano, marka ilaa iyo gumaysigii iyo sohdimahoodii iyo khilaafkoodii iyo waxa soo dhan bay nala aaday, way soo dhawaatay oo mushkiladahan dambe meelaha ay galgaleen baa iyadana iftiimin iyo faham ka samaynay. Cilmi baaristaasi waxaa lagu ogaaday oo faham buuxa laga qaatay shidada madaqada ka jirta. Kolka ayaa la wajahay bartii mudnayd in laga abaaro oo wacyigelinta bulshadu budhigu tahay. Waxyaabaha ugu waaweyn oo markaa annaga aan u arkaynayna waxaa ka mid ahayd in horta la abaabulo bulshada oo ay noqoto maaragtay abaabulku nabadu ay noqoto mid dadku uu leeyahay oo dadku wado. Sida lagu muujiyey talooyinkii cilmi baarista, waxaa loo dhaqaaqay in bulshada loo agaasimo habkii u ilaashan lahaayeen nabadooda si wada jira, iyada oo la sameeyey golaha odayaasha nabadda ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa la abuuray guddiyo isku dhafa oo dhammaantood fadhiga uga kacay kamira dhalinta nabadda, sida guddiga haweenka labada gedi, midka saxaafadda iyo kan dhalinyarada. Annagu waan shiray, waxaana go'aansanay inaynu habfikirka bulshada wax ka bedelno, waa aynu bulshadii dareensiino kuna wacyigelinno nabadda iyo walaalnimada iyo xuquuqda qabsigu faa'iidada ay leedahay. Waxaa la bilaabay in bulshada laga dumiyo gidaarro aan la arag u dhexeeyey, lana xoojiyo isdhexgalka iyo wadajirka, iyadoo bulshadu aaminsan inaan la isku gudbi karin, la is aadi karin qolo walbaba. Qof kasta magaalada markuu dhinac kale u tilaabay uu aaminsan yahay in la garanayo calaamad gaar ay ku dhigantaa la dilhayo, ayaan waxaan samaynay anagoo wada jira inaan hoteeladii tagno, goobii waxbarashada tagno,
bulshada qayb qayb si isku leeyso u xirno aweenku waxa ay sameysteen urur ku mideysan yihiin labada gadi ee Galkacyo waxayna ka mid yihiin inta laf dhabarta u ah dadaalada socday ee nabada loogu saldhigayay si guud gobolka mudug waxaan dhigi karaa waa factionka ugu weyn oo nabada isdhexgalka gobolka mudug keenay waa haweenka galmudug iyo Puntland oo gobolka mudug oo wada shaqeeyay oo wax badan ka qayb qaatay oo culad badan damiyay oo xitaa ah, gobolka mudug oo dhan ta safar ku maray ilaa jiidaha iyo meelaha ay maaragtay ay la isku hayo baadiyaha wacyi gelin badan ba jirta oo laga soo sameeyay waa run in caqabada lala kulmayay intii hawshani bilowga ahayd laakiin waxa dalcad walba lagaga baxay wada jir iyada oo la isu calool xaaray laba walba oo loo kala waramay waxaan dhahayna nabada markaan u sheegayney dadkii xoolo dhaqatada iyo dadkii tuulo joogta ah oo maxaa hadda ma budlaan baad nabad noogu wadaan waraa noo keen ka sanir waa kuwaana gabdhahan qaaraa budlaan ah qaarna waa galmudug dad aadiye waaybe oo nabada rabay dhaheen runtii been ma idiin sheegayo marka dadka mushkiladda iyo dhibaatada loo geeyaa looma geeyo farxadda si hawlaha socda loo baritaaro oo nabadgelyadu u najaxdo ayaa hay'adda BDRC bulshada u qabatay tababaro looga gol leeyahay dhisidda wacyiga dadka iyo isu soo dhaweynta dhexdooda sidoo kale waxaa la sameeyay fagaarayaal talada la isku dhaafsanayo dadka in fikirkiisa la dhiso waa ka muhiimsan wacyigiisa la dhiso waa ka muhiimsan daaraha iyo guryaha iyo dukaamada tababaradaasi ka sakow in dhalinyarada kororsanayaan aqoonta nabad ka shaqeynta la xiriirta haddana waxay ahaayeen madalo isbarasho iyo isu soo dhawaansho horseeday dhalinyaro badan oo isdhexgalka iyo isbarasho badan aan ka helnay inaan afkaar isgudbisano isdhaafsano oo ay ka mid tahay inaan ka shaqeyno nabadda awalba aan ka shaqeyn jirnay sii xoojino nabadeynta wacyigelinta howlaha nabaddu Galkacyo keliya kama socon sidoo kale waxaa muhiima inaan xusno heshiiskii koowaad ee muddo 30 sano ah ay galeen beelahan dirirta sokeeyo u dhexeyso qaar ka mid ah kaasi oo lagu gaaray deegaamo ka baxsan magaalada Galkacyo sida heshiiskii bandiradle iyo galdogob lagu qabtay wajigii si koowaad waliina loo madlan yahay wajigii labaad dhanka kale waxaa heshiis mid ka lamid ah looga hawlay jira beelaha bariga gobolka mudug oo hore mar la isugu keenay deegaanka Balbisle mar kalena ku ballansan inay deegaamadaasi isugu yimaadaan tallaabooyinkaasi nabadda lagu xejinayay iyo shaqada bulshadu wadajirka u qabteen kadib Galkacyo iyo mudugba waxay u baydheen dhabaha horumarka iyadoo ay hirgaleen kaabayaal dhaqaale oo gobolkan ka socda sida dekedda garacad oo ka mid a mashaariicda ugu weyn ee ka socda geeska afrika haddii aan ku soo noqonno gudaha magaalada Galkacyo waxaa siiyaaday horumarka magaalada dhexdeeda iyadoo oo la dhisay dhabooyinka isku xira magaalada gees ilaa gees lana bineeyey dabaqyo dhaadheer iyo daaro kale oo ganacsi muuqaalkani waa markii horey loo dhaqaaqay halkan waxaa ku aqalgalaya axmed maadi oo go'aansaday isaga oo muujinaya nabadda in arooskiisu uu ka dhaco koonfurta magaalada Galkacyo lagana soo gudbiyo dhanka waqooyi dhalinyaradu waxaa la isla helay jiibka iyo jaanta iyadoo la garowsan yahay muhiimadda wadajirka iyo nabadda waxaa lala caweynayaa qoyska aqalgalay oo farxadda lala qaybsanayo arooskani waa midkii labaad ee xilligaasi inta waqooyiga laga soo gudbiyo koonfurta magaalada ku aqalgala jacfar cabdalla waxa uu ahaa ninkii furay wadadan oo markii koowaad arooskiisu ka dhacay halkan anaa aroosay 2020 arooskii wuxuu ka dhacay galmudug waxaan go'aansaday xilli habeen ah inaan ku qabsado galmudug weliba hotel yar hotel global runtii halkaa waxaa kala kulmay soo dhaweyn aad u fiican qolada maamulka hotel global runtii aad bay isu dhaweeyeen arooskiigii habeenka wax walba waxay ahayn free nabadda magaalada Galkacyo xilligan waa 7 jir magaaladuna waxa ay sanadkii labaad si xiriir ah u marti gelinaysa oo lagu qabanaya bandhig buugeedka nabadda Galkacyo Facebook fan waxaana isbedelay sawirro badan oo ninkii oga xasuusto Wacan joogay dad ka socday magaciisaynay meel baciidan bay raaci jiray baawr waxay isticmaalaynay armida oo maaha bullet proof waxba dareen baan isticmaalaynay maanta waxaan isticmaalnaa baawrta caadiga ah oo kaliya ayaan laba dhinac u gudbaa si loogu sii jiro xasiloonida la haysto loona laba jibaaro ilaalinta nabadda waxay cilmi baarayaashu ku talinayaan in la helo wax badan oo la wadaago waxaa la rabaa wax la wadaago waxaa la rabaa jaamacado la wadaago waxaa la rabaa iskuulo la wadaago waxaa la rabaa isbitaalo la wadaago waxaa la rabaa adeeg in la wadaago waxaa la rabaa dadka iyo ciyaalka iyo hooyooyinka darisku inuu cusbada kala qaato ciyaalku iskool wada dhigtaan isku barbaaraan xijinta nabadgelyada gobolka mudug oo aan halkaa ka soo laaban
horeyna u socota ayaa wax garad ku sheegayaan in ay rabto shuruuc qoran oo heshiis lagu yahay. Intaa ka badan bay nabad u baahan tahay, xeerar bay u baahan tahay nabad ay ku saldhigato oo qofka dambilaha in cadaalad la mariyo uu jiro garsoor lagu kalsoonaan karo. Maanta haddii qof la dilo uu qofkii cadaalad helayo, taas weli lama gaarin. Heshiiska iyo nabaddu weli waa mid ay udubdhexaad iyo hoggaan u yihiin labada shacab. Inkastoo ay taasi wax lagu faano tahay, haddana waxaa muhiima in la ogaado in shacabku aysan walba dagaalsanayn, ee ay dirirta Galkacyo inta badan ahayd mid ay horseedi jirtay is-afgaran waa siyaasadeed iyo siyaasiyiin inta ay ismaan dhaafaan dadkan dusha iskala mara. Khubarada nabadduna waxa ay ku talinayaan in aysan taasi soo laaban. Nabaddaas waxaa lagu soo jiri karaa laba arrimood waa jirtaa. Marka dadka waraysto waxay yiraahdaan annaga dhibta waxaa noo keena siyaasiyiin is haysta baa dhibta noo keena oo iyagu is haysta dana khaas isku wata. Haddaanu ka badbaadno siyaasiyiin is haysta oo dana gaara ka raadinayo inaan dagaalanno magaalada dhib ka dhacdo, marka ugu horreysa waxa weeyaan waa kala badbaadiina. Si nabaddu u hesho jirrida adag oo ay ku istaagto, waxa kale oo loo baahan yahay in bulshada gobolka Mudug guud ahaan dhexda u xirtaan adkaynta nabadda iyo wadajirka ummadeed.